kusoo dhawow shabakadda Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horreysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Muddo ku dhow sanad ayaa xaaska madaxweyne Farmaajo waxa ay magaalada Muqdisho ku qabatay shir jaraa'id, iyadoo shirkaasi ku sheegtay in ay samaysatay urur u gaar ah, iyadoo oo ka shaqayn doonta arrimaha caafimaadka haweenka iyo dhallaanka, kaas oo loogu magacdaray Seynab Macalin Foundation. Marwa Seynab Macalin oo isticmaalaysa magaca ummadda Soomaaliyeed ayaa magaca hay-addeeda cusub waxa ay dhaqaale fara badan ku weydiisatay waddamo badan. Shabakadda Sirta Media oo heshay nuqul ka mid a qoraalladan, waddamada iyo hay-adaha lacagta la weydiistay ayaa waxaa ka mid ah Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Canada, Sweden, China, Midowga Yurub, Koonfurta Kuuriya, Ford Foundation, UNICEF, Kuwait Fund for Arab Economic Development, iyo weliba UNIFEM. Marwada ayaa safaro kala duwan ku kala bixisay qaar ka mid a waddamadaasi, iyadoo aad isugu mashquulisay inay kasoo aruurisay dalalkaasi adduun ay ku sheegtay 23 milyan oo lacagta Maraykanka ah, kadib markii waddamada qaar ay ogolaadeen oo ay aqbaleen inay caawiyaan mashruuca ay marwada madaxweynaha wadato. Ayaa marwada waxaa lagu qasbay in ay samaysato koontooyin lacagaha loogu soo shubo. Si lacagtaasi si toosa ugu soo dhacdo koontooyinka, ayaa waxaa koontooyinka qaar laga furay bangiyo ku yaala dalka dibadiisa, gaar ahaan bangiga loo yaqaano Turkiya Kalkinma Bankasi. Dhanka Soomaaliya waxaa laga furay koontooyin dhowr bangi oo xarumo ku leh magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa iyagana warqado taageero ah laga soo qoray wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda, kuwaasoo ku sheegay qoraalladooda in si buuxda loo taageero mashruuca ay wadatay marwada madaxweynaha. Waxaa warqad qaasa soo qoray agaasimaha xafiiska madaxweynaha Nuur Diiriya Fuursade oo qaba gabar la dhalatay Marwa Seynab Macalin. Safarada ay lacagaha yabooha ah kusoo qaadatay Marwa Seynab Cabdi Macalin waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marwada madaxweynaha oo hore u ballanqaaday in ay dalka ka dhisayso in ka badan 200 xarumood oo lagu xanaaneeyo dhallaanka iyo haweenka ee loo yaqaano MCH ayaan ilaa iyo hadda laga dhisin mid qura. Waxaa dad badani isweydinayaan halkay ku dambaysay lacagihii lagu soo qaatay magaca shacabka Soomaaliyeed yaa maamula koontooyinka lacagahaasi ku jirto. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, lacagaha waxaa intooda badan lagu soo hagaajiyey gabar lagu magacaabo Nasre Wehliye oo horey ugu tirsanaan jirtay shirkadda taleefonada Nationlink. Nasre ayaa si gaara loogu wareejiyey in ay maamusho lacagahaasi iyo koontooyinka lagu wareejinayo. Waxaa caado u ahaan jirtay hoggaanka dalka ka jira in xilliga kala guurka ah ee dowladda waqtigeedu yahay gabaabsi in magaca dowladda lagu dhaco dhaqaalaha dadka. Si loogu hortago in hantida dadka la dhicin ama magaca dalka aan lagu been abuuranin, waxaa lama huraan ah in hanti dhowrka guud ee qaranka baaritaan degdeg ah uu sameeyo si loogu hortago dhaca hantida lagu soo qaaday magaca ummadda Soomaaliyeed. Shabakadda Sirta Media waxay dhawaan soo bandhigi doontaa dokumentiyo iyo caddeymo lacagaha lagu soo qaatay magaca ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda Soomaaliya ayaa siyaasad ahaan uga faa'iidaysanaya hadalka muranka badan abuuray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka jeediyey dalka Jarmalka, kaasoo lagu macneeyey inuu beeniyey xadiis saxiixa. Taageerayaashan oo ay ku jiraan kuwa aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo, saaxiibna la ah isla markaana caan ah, ayaa hadda baraha bulshada ka soo buuxinaya muuqaalo laga soo duubay culimo aad u dhaleecaynaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaarkoodna ku sheegay gaalnimo. Macadda in arrintani ay wax ka og tahay dowladda iyo in kale, hase yeeshee hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa noqday fursad ay ka faa'iidaystaan kuwa aadka ugu dhow dowladda una adeegsadaan olole siyaasadeed oo magaciisa lagu wiiqayo. Waxaa sidoo kale dadka muuqaaladooda ay adeegsanayaan taageerayaasha dowladda uu ka mid yahay Xasan Daahir Awees oo hadda u xiran dowladda Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in Xasan Daahir Awees oo ah argagixiso dilo kumanaan qof ay u ogolaatay inuu ku baaqo dilkiisa, taasoo ku macneeyey in dowladda ay la shaqaynayso argagixisada, iyada oo dowladda ay tani ku taageerayso oo taageerayaasha ay ku buunbuuninayaan baraha bulshada miyaysan tani caddeyn u ahayn in dowladda ay la shaqaynayso argagixisada, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qoraal uu soo dhigay Facebooka oo uu kaga hadlay arrintani muranka dhalisay waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yiri, aniga waxaan sheegay in culimada qaarkooda ay dumarka si bareer ah u duudsiyaan xuquuqdooda iyo kaalintooda siyaasadeed, iyagoo sheegaya in caqligooda iyo diintooda ay yihiin kuwa dhiman oo naaqus ah. Waxaan kaloo sheegay in xaqiraad loo adeegsado xadiis been abuur ah oo faalsa ah oo ay culimada jawaabkooda kala soo baxaan. Waxa uu intaasi ku daray, aniga marnaba ma aanan soo qaadanin xadiis gooni ah oo aan leeyahay xadiis hebel waa been oo sanadkiisa ayaa daciifa, mana inkirsanay saxiixnimada xadiiska ay culimo badani ka hadleen. Dowladda Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa ka dhexeeya cadaawad xooggan oo ka bilaabatay markii ciidamada dowladda ay weerareen gurigiisa kuna dileen qaar ka mid a ilaaladiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlaya waxqabadka maamulkiisa, ayaa sheegay in waxa mushkilad aan caadi ahayn ku noqday oo xitaa uu la ilmeeyey ay ahayd dacwadda badda markii ay geynayeen Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in labada dal markii ay geeyeen dacwadda badda, maxkamadda xaq uma laheen inay qaado dacwadda, isla markaasina taasi ay ku abuurtay walwal iyo baqdin ku aadan in Kenya oo ah dal awood badan ay si xoog ah kula wareegtay qayb ka mid ah badda Soomaaliya
oo uu muranka taagan yahay. Tii maxkamadda ee arrinta badda caadi ma aheen. Dacwadda markii aan anaga geynay, Kenyana ay geysay maxkamadda xaq uma laheen in ay qaado dacwadda. Mushkilad aad u weyn oo walwal badan nagu haysa ayay ahayd. Maxaa yeelay maxkamadda dacwaddan xaq uma lihiin mana qaadi karna hadday dhahdo. Anaga wax kale nooma furneen. Awoodeena dowladnimona maanta ma saamixin in aan badda soo dhacsano. Maxkamadda waxay noo ahayd runtii. Welina ay inoo tahay gaashaan, ayuu ku yiri wareysi uu bixiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in maalintii ugu horeysay ee maxkamaddu ku dhawaaqday inay dacwaddan qaadi kartay ayna qaadayso, uuna ka daawanayay telefishinka oo si toos ah looga baahinayay in uu la ilmeeyo kuna farxay go'aanka maxkamadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo ayuu ku eedeeyey inaysan bulshadu u soo bandhigin halka ay maraysa dacwadda go'aamada isxilxiga ee gaaraysa maxkamadda iyo damaca Kenya ee kiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in Soomaaliya mar kale ay dib ula soo laaban doonto dhulkeeda badda oo ay ku haysato Kenya weliba si dastuuri ah. Dhanka kale, Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Baadiyo oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed aysan weli gaarin halkii loo baahnaa 30 sano kadib, hadiiba ay weli taagan tahay nidaam qabiil oo aysan u diyaarsaneen doorasho qofiicooda. Baadiyo oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow xukuumadda Xasan Cali Qayre ayaa sheegay in uu kobcay caqliga dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga, iskutashiga, iskaashiga iyo adkaysiga loona baahnaa in xilligan doorasho qofiicooda ay dalka ka dhacdo. Waxaa kale oo muuqata in caqliga Soomaaliyeed uusan kobcin marka la dhisayo dowlad. Tusaale waxaa ah in 20 sano lagu celceliyey nidaam beeleed iyo xulitaan aan shaqaynaynin. Waxaa gabi ahaanba meesha ka maqan xaqii muwaadannimo iyo u sinaanshaha xuquuqda iyo waajibaadka, ayuu yiri Dr. Baadiyo. Waxaa sidoo kale maqan u hoggaansamidda qaanuunka. Dhanka kale waxaa maqan muwaadiniinta inay doortaan wakiiladooda iyo madaxdooda si xor oo xalaala. Muwaadannimo, sareynta sharciga iyo doorasho dadweyne ayaa ah waddada dowladnimada. Nasiib daro, caqliga iyo dhaqanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed wax badan iskama bedelin laga soo bilaabo 1916-kii. Dhaqankaasi wuxuu soo damiyey dowladdii dhexe ee sanadii 1919-kii. Baadiyo ayaa ah la taliyaha sare ee ra'iisul wasaaraha ee arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Waxa uuna ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida aadka ugu ololeynaya in dalka ay ka dhacaan doorasho qofiicooda. Siyaasiyiinta iyo aqoonyahanada sheegay inaysan doorasho qofiicooda dhici karin sanadka soo socda ayaa sheegay in haddii dowladda ay daacad ka tahay qabashada doorasho noocaas ah ay ahayd inay ka shaqeyso 3 sano ee lasoo dhaafay. Waxay rumaysan yihiin in waxa hadda dowladda iyo xubnaha ku dhow arrintaasi ugu dhegan yihiin ay tahay xaqiiqda in aysan suurtagal ahayn, balse ay doonayaan in waqti ay ku lumiyaan si muddixileedka loogu kordhiyo. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warbixine ay baahiyeen warbaahinta gudaha dalka Itoobiya oo lagu sheegay in ciidamada badda Itoobiya ee cusub uu saldhigooda noqon doono dalka Jabuuti. Wargeyska Capital Itoobiya oo soo xiganaya ila wareedyo ayaa qoray in intii lagu guda jiro booqashadii uu Jabuuti ku tegay 7-kii 3-aad ee bishii Oktoobar, uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed kala hadlay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in Jabuuti ay saldhig siisay ciidamada badda Itoobiya la iskuna raacay. Asaga shee safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Maxamed Idriis Faarax, oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in weli aysan jirin wax heshiis ah oo Jabuuti ku ogolaatay in ay saldhig siisay ciidamada badda Itoobiya. Warkaasi waa war jaraa'idada Itoobiya dhex socda, kuwaas oo sheegaya in ciidamada badda Itoobiya ay saldhig ku yeelanayaan dalka Jabuuti. Warkaasi ma ahan war rasmi ah, mana hayna wax heshiis ah oo labada dowladood ay isla gaareen, ayuu yiri. Si kastaba, Maxamed Idriis Faarax waxa uu qiray in labada waddan ay ka wada hadleen arrintan, balse ilaa hadda aysan jirin wax dhaafsisan wadahadal oo ka soo cusboonaaday arrintaas iyo heshiis rasmi ah oo la gaaray. Waxay ahayd dalab ka yimid ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo doonaya in ciidankaasi la dejiyo dalka Jabuuti. Waxa soo socdana waqtiga ayaa inoo sheegi doona, ayuu hadalka ku daray safiirka. Safiirka ayaa dhinaca kale sheegay in heshiis kasta oo Jabuuti ay arrintaasi ka gaarto uu noqon doono mid 3 geesood ah oo Faransiiskuna uu qayb ka yahay. Haddii ay noqoto in heshiis la gaaro, wuxuu noqonayaa heshiis 3 geesood ah oo dhexmara Faransiiska, Jabuuti iyo Itoobiya, ayuu yiri. Faransa ayaa dowladda Itoobiya ka caawinaysa dib u dhiska ciidamada badda, waxaana iminka qaar ka mid a shaqaalaha lagu tababaraya dalka Faransiiska oo ah mid ka mid a dalalka taageerada weyn siinaya isbedelada ka socda dalka Itoobiya. Sidoo kale, Faransiiska oo horey u gumaystay dalka Jabuuti ayaa ah xulufada ugu weyn ee dalkaasi, waxaana in uu qayb ka noqday heshiis kasta loo arkaa tallaabo ay Jabuuti isku ilaalinayso si aysan dhibaato uga imaanin dalka Itoobiya oo aad ugu weyn uguna awood badan. Kadib markii Eritrea ay ka go'day oo ay noqotay dal madax bannaan sanadii 1993-kii, Itoobiya waxay noqotay dal aan bad laheen, waxaana la baabi'iyey ciidamadii badda ee dalkaasi. Markii uu ra'iisul wasaare noqday bishii Abriil ee 2018, Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay in Itoobiya ay dib u dhisayso ciidamadeeda badda.
gudahaan intaa ayaynu kusoo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.